Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka la iskaga cancel gareeyo qofka markuu ChatGPT subscription ama bil kasta uu bixinayo. Tusaale idin tusayaa waa iska soo xiraa ChatGPT-ga waa kana, ciwaankeyga waa kan. Soo ma jeedaan waxyaalahan research iyo waxyaala ku sameynaya waaye. Marka waxaad sameynaysaa meeshaan ku dhufanaysaa oo magacaaga ku qoran yahay. Waxaad tegaysaa meeshaan setting markaad tagto kadib waxaa kusii dhufanaysaa accounts meeshay ku qoran tahay. Soo ma jeedaan accounts markaa ku dhufato manage sii dhehaysaa. Maxaa sameeyey mar kale kugu soo celinaa ciwaankaaga soo gashay ciwaankaaga inuu ku casiya in kale maxaa ku fahmaysaa meeshaan magacaaga kugu soo qoraa. Magacaaga ku dhufo setting markaad tagto account meesha ku dhufata ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa kadib manage aad dhehaysaa. manage markaad dhahdo cancel subscription. Hadda meeshaan markaa fiiriso kale bisha soo socota oo kale bisha hadda lagu jiro November-ta 27-keeda waxaa laga rabaa $20 laga rabaa aniga. Marka $20 inaan bixiyo ma rabo maadaama hal bil free ah isticmaalay. Waxaan sameynaa manage aan dhahaa cancel subscription aan dhahaa. Soo ma jeedaan marka waxaa lagu dhahay haddii aad cancel garayso kale waxay kaa dhamaan doontaa u dhahay 27 bisha kale undisclosed availability cannot be marka cancel iska sii dhahaa uma baahni. Soo ma jeedaan waa cancel garayso. Okay wax lacag lagama rabo hadda marka lacag dhan kaama goyso marka way fahamteen aan filaa marka aad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.